madaxweynaha waddanka Masar Cabdi Fadaax Asiisi ayaa maanta ku wajahan magaalada Asmara ee dalka Eritrea kadib markii uu martiqaad rasmi ah ku helay. Madaxweynaha waddankaasi Eritrea Asiisi Fawarge Asiisi uu shaaciyay afayeenka madaxweynaha waddanka Masar. Booqashada Cabdi Fadaax Asiisi uu la kulmi doono dhigiisa Eritrea ayaa martiqaad rasmi ah ka helay madaxweynaha waddankaasi, waxaana ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka labada waddan iyo sidoo kale xaaladda gobolka iyo dadaalada lagu xoojinayo xasiloonida iyo amniga geeska iyo sidoo kale tan badacase. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna maalintii shalay tuulaheed gaadhay waddankaasi Eritrea, kaasi oo madaxweynaha waddankaasi Eritrea Asiisi Fawarge si ballaadhan ugu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee waddankaasi, waxaana ay saddexdaasi waddan ay samaysan doonaan isbahaysi saddex geesood ah u dhexeeya saddexdaasi waddan, waxaana ay culays xoog leh ay wada saari doonaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xaaladda geeska iyo tan badacase.